السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتها هو ذنك لحدي داي ميل كستو أدكا جوكتان دافاها دوني داي عالم كاكوسو لوادة برمامجكي شاكا بشاكي كانتا وتطواتكي بها المرة كرسو عطان شاشدة تلفيشن كسي بي تي في برامجكي أعلى بوحي دين لديهية أنا قرب الله أحمد ديريا يزامية السامية وغورين كسو لوادة تلفيشن أنا أضبط مهد سنتها يا ربيرا وطبعا برنامج كان بشاكا بشاكي كانتا وبرنامج مددالا اسلام بركاسينا انو كوسو قدبنو شيكوين كا قصول كبضان فنيقا قصوين كا يولي با حضالادا حكمة دها طبعا برنامج كان هو برنامج اي انو لسو وداياقان شيكوين كا داوضي ياشا كوحولان تلفيشا كا سي بي اي تي في يولي با برنامج كان شاكا بشاكي كانتا بربيرو لنكاقان سو ايقا يايي ما تم حد إنه بده حفر إذا برنامج كشيك وشيك كده. سامي قد بدو ما حدثنت هاي إنه حربينا إن هالشيك إنه غفر شعيلة. الشيك هذا سوى قصة لبقى فرس شعيلة مرتين. مركي دم بنا وحيكو قارن إني سكور سدان. كدبنا عدوك إلى هيد حدود وحابو كبير وبدو يسكور سدين. إن الشيك هذا ني وحي كتوسيسا إن aan lagu kala maqnaan karin ama labada qof aanay kaliya ta kalsoonidu noqon karin lacag ama dhaqaale meel yaalo buuran balse ay nolosha tahay jacayl jacaylkaasi oo labada qof dhexdooda ka beerma in wiil iska dhalinyaro ah oo iska arday ayaa waxa uu damcay ama waa is jacalaadeen inaan wiilku waa iska danyar sidoo kale inaan tunayna waa iska deedad in caadiya meel dhaxada balse wax badan isma dhaamaan inanka ayaynta waxoogaa bay sheegaysan jireen iskuulkooda dhigan jireen kadibna inta badan ardayda way naqaanayo oo ku yiraahdaa inin walaahi heblaayee heblaayee de wasku yaa riyaan wasku fiicayn kadibna adigu inanku wax iska ahaaday inan asaguna wax iska barta oo hawshiisa iska wata waxa dhacday waxa ay gaareen asagoo marka iskuulkii marka uu sii dhameeyay ayaa marka sanadba kala sareeyay iskuulka marka waxa sanadka sareysay waliba inanta sareysay marka inantii oo meeshii si dhameynaysa ayaa inankii waxa ay ku tiri in de sanad baan ka horeynaya maadaama sanadka aan ka horeynayo imikaad ugu naad sanadkii fafoorka soo gashay de jaamacadda Heblaayo ayaan isugu iman doonaa sheekadiisa waxa ay inantii dibatay stream waxa talaay jaamacad isku diyaarinaysay oo adigu isla dalkawna ayaa inankina de hawliisii kala ku faafay oo waxbarashadii iska sii watay go'aanka labada qof ma bedeli karo waalid ma bedeli karo qadar kun ma bedeli karaa sidii ay isku ahaayeen ba inantii jaamacaddii iyadoo sanad diganaysa wadaynta kulliyadda waa social media lagu xiriiraya waa la wada socdaa waa la isfahmayaa wala sheekaysanaya inantii ba markii ay ku soo sheekadaafay jaamacaddii tagtay ayaa arday cusub la jaan qaadaysa dibadda inaan kamid ah ardaydii jaamacadda inantu maasha Allah aad bay qurux badan tahay deweena sharaf iyo karaamo leh ehelu cibaada markii toddobaadyada hore la dhigto oo kooda ardaydu iska naqaanayo wal soo barta inaan reerkoodu ladan yahay lacag fiican iska haysta aabiyo hooyadii ay wadanka ka maqan yihiin de adigu loo oran karo nool yar taxash iska nool gaadhigu dambeeyay wata ee inanti kale inanki kale aad ay fahanu wuxuu ku soo jiraa sanadkii de waa laga horeeyaa garaasa sheekadan mooga habeenka kuna wada hadlayaan de wala meel kale soo shimir wala wada hadlaya in salsku wanaagsan ka har inankani de taageero badan buu haystaa adduunkana de dhaqaalo wax badan buu bedelaa waxa uu damcay inanti inuu la sheekaysto sheeko soo bandhigo horta ma adigu isbarteen markay isbarteen ardaydii inanti si fiican loo soo dhaweeyay ardaydu inta badan guddi bay leedahay guddoomiye leedahay way iskuwada xirantahay inankii baa laga dhigay guddoomiyihii galaaska maadaama de kaaba galaaskii ninkii gutanka weynaa xagga dhaqaalaha uu yahay dhalinyaraduna de ay yaqaanaa inankan inuu isku xoga haysto adigu de waa tatartama la qabtay waxaan ku reede competition la sameeyay la isdhex galay bulshadu inankii inantii si xad dhaaf ah ay u jeclaaday dabeeto si ugu soo bandhigina gurada saaxiibtina la isku barta inta badan waxa jirta daraasad ah jacaylku hadii labada qof ay isku bartaan iyagoo saaxiibtinimo sidii jacayl ugu bedelan way adkaataa sababtoo ah labada qof way isbarteen way isla qabsadeen ixtiraam sharaf karaamo ayaa la isku hayaa marka qofka kale wuxuu isleeyahay kala arimaad lagu dhahdaa waa soo degdegtay u kaayd marka inankii inantu iyadu way iska daacad
sababtoo ah inaan bay si dhab u jeceshahay nolol wada gaadheen haa hore isku soo nolosheedan ay u hibaysay waxa dhacday inankii adigu sanad badhkii markay dhiganayna de aan weli inankii kalena aanu soo gaadhin ayuu si ugu bandhigo sheekadii ayuu garan waayey jacaylkiisa ugu sheegay dabeeta wuxuu qabanqaabiyey in dalxiis la baxo dalxiiskaas qabanqaabadeeda lacagta ugu badan isagaa bixiyey ka waloleeyey inantu dee waa inan ardayada dee iska wada shaxshaxa oo dadkan dee ilaahay farxadda iskaga dhaliyey kadibna adugu waa la tegey goob dee goobaha dalxiiska ka mid ah ma magacaabee ayaa la tegey dabeeto waxoogaaba laiska feekaystay dadka waa iska hoos qosleen dee sharaabadiyo wixii iyo keegi waxbaa la qaatay sawraa laisla galgalay inay kala tegiso dee qof wuxuu aha sharaf loo dee sidii milgiyaya sharafta ahayd buu yar kuu walaalo heblaayoy iska war naqnaadiyo ayo wuxuu siiyey adigu dahab buu siiyey waxyaabo kaloo dheeraada buu siiyey uu kusoo jiito laakiin jacaylka nacaskaaba jiro u baqanaya iskaad atresaana jirtaa waa lagula yaabi sababto ah eg maadaamood kaaba galaaskii daama gudoomiye galaaskan aad tahay sheekadii aad abaabusho waxyaa badan buu ina ku xiirinaya waana nin dhalinyaraa inankii kale halkiisiba iska soo xaban xaabanaya waxa dhacday isagoo markaa dooni arkay inuu sheegto haddana ka yara baqanaya ayay inanta tiri dee walaalo waad mahadsan tahay laakiin hantida intan leeg markaa intuu goonigu yaro urdinaha hadidaas doon ku siiyo marka sida walaalo hantida intan leeg waxaan ka mid ahay ardaydii galaaska dad asxaaba baynu nahay daaduu kor waaye lawa wadaindho hantida intan leeg maxaad iskaga bixinaysaa dee niy waa taqaanaa dee qofka bilaadanka raggana dee wallaahi walaalo qof sharaf la karaama baatay waxaana siri waxaytulay haa adigu hawshiisa watay ilaantii markaa waxay tiri walaalo waad mahadsan tahay waan kaa gudoomiyey wax kale miyay jiraan may wax kale ma jiraan inankii haa oo dee laftirkiisu eg saddexdan qof inay hekale inamuu soo gaadhin oo shiki soo socotaa laakiin labadan kale karaamaday isku hayaan ayaa ka weyn inuu wax sheego marka jacaylkuna waxaa la dhaha marka qaar mid dhegala baa jira mid dhalaa baa jira mid uu iska nocyo badey waxba yaan sheekada sii dheereynna inankii adigu dalxiiskiisi diba lagu soo dhamaystay hadiyadiisu xalay ku fikiray inuu heblaayo guddoonsiiyana wuu guddoonsiiyey laakiin wuu isacayl kaambiyayo qarashkii ka baxayo iyo afkiisan soo gabay ayuuna ku kaxshoonaya ayuu iska ciil kaambiyaya iyo safka dheer ayuu sameeyey waa la soo noqday hawsha baa laiska watay inankii kale ayaa iskuulkii ayaa jaamacaddii kusoo gaadhay inantii dawa kuna wa isla hadlayaan oo imanaya haa haddaba maxaa lagu kala badiyey dee inankani hanti buu haystaa isteelkiisu mar kasta uu saxsan yahay hadday feer ahaan noqoto uu ka feero weynyey oo dee dadkan jiimka iyo wax ciyaaray uu ka yaray isteel fiican yahay adigu marka la eegaya qaababka kaloo dhan uu kaga wanaagsay laakiin iyadu ma qiimeynayso qofka bilaadkaama ku sheegaya kalisoonida iyadu ma qiimeynayso inankan lacagtu haysta ee ninkan juniorka inuu ka qurux badayey inuu sidanka yahay qofkan ay jeceshahay bay qiimeynaysaa runta ta loo socdaana waa taa waxaa dhacday inankii baa jaamacaddii yimid dhalinyarooda iska caadiya buu gashayn waa normal ode sida kan ma ka badbadinayo adigu waxba yaan hadalka dee sheekada sii dheerayn waqtigaa naga sii dheeraanaya waxaa dhacday inankii markii uu yimid inantii galaaskoodii iyo markiiba kumigu degdegine inan waxbarasho ujeedo dee mustaqbalo qofku aan wada dhigtayn waa dareemi kartaa dee marka qof wacad meel wada dhigataan dhaqaalena aad gacanta ku hayn laakiin dee aad arday tahay marka wuxuu ka fikiraya mustaqbal fog asagoo markii jaamacadda uu yimid telefoonka mina ka wada hadlaan mooyaane isku maimanin si kadisa baa wuxuu isiri bal maku dhowr shadhiganaya bal galaaskeedii kasoo noqon wuxuu soo istaagay albaabka galaaska markuu saa soo istaagay ayuu arkay kursigeedii iyo miiskii ku fadhiday oo inankii kale bartaa kaga fadhi u sheekaynay de galaaskana marka ahaa marka nusaaciy waxaan loo dirana de qaar ba iska fadhiya inankani dee waa ninkan kule waa kaashweynay mu nusaacatii ku kari waayen laakiin qosol ka yar buu ku meedaashay muu soo nusaaciyey ba hadduu intuu soo arko usoo yar qoslo uu daawanaya o qosolka isu ku qanacsay iyana de waa qof iska qalbi furano de qof walaalkeeda la kaftamay albaabku markaasaa usoo istaago maarkas iyadu soo arka inay sheekada jamta ahayaan
اسمو أورانين حاجرة محاد عاي ماشي سوكون أرتيد وفرده مسلوقيو شكدي مسكح دي اسمه كوكو فلنتيوم لأن أنتي قص لي سي إنه كنا هلك كسوف دي مقرصة كل كرسي ها ها واك تليفون كي لقي وكو مسجد وسودر شرط ده كشوا بوعي واتين أنت توه خذتها سويرك معانا إن أنتنا تسمع أنت الكلاس وكنت تم حاكو هلا ده وحلا إنك ما حاكو دعي ولا هذا شاو متشوا بس أنا سامي سامي متشوا بو مركا أسوق مركا صوب حيا وصوص عطاء ينا أي صوص عطاء يسكو كل من الباب كم عدا مركز يقول سكوت روحي بالها محاكو دعي فرم وكسر وصا صا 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 تو مركز ما ينكر الوقت مركز حنا غان حبيبي وش وش كان يسوي مركز نيو ميل بخير تدري يعني وانا مركز فرنت هي صادر ماي موبايل كبا يجي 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 يروح ما ضيعه يا وح بس أقول رأ هذا يصادر فرنت شيك هذه يدو عكرنت إن أنت لما لو قاعد تكرن لازم أي تمر قاعد مسكح وقت أي فكرتي تري نونك محاكو دعي هبين كيف ما سيشو قرطة لما هادلو تليفون كهي كرا عادا كما قبطو هاتا مزا بتر وين هافيا بيك بتر احتري هبلاي هي من تطورك هاي نماري واسرعنا بحان قبرنا سويا بيبلا قرقو كرا بيسو ها الوك نوقرا ويلا عبارة ستيدي هبين وين والله وكر هذا والله ما تشوف هذا والله يقعد ده هي ده نوعه سكرنا يعني نانكا لكن إذا أنت كتبص عطب ما فهمي هل كي بقول دوا بس أركب ما حد عايو بايو هذا بدي نحرك بوش يقول صوت تسعة تسعة نعضي وما تسكب بوش هذا تسعة نعضي هذا كوحة والله وده حلاه نبض هل كي بالقصة علي تبى الله صوت بعلى وشك قصة نعضي قصة نبض نعضي آخر كي adigu taa ila magacaabe shirkadu way soo yaglaatay in is kursaday noqotay ee shirkadaasi kulli hadii ay nadaawanayaan waxa leenahay in cid ma magacaabin laakiin shirkadii bar bulshadii la wadaagnay ee waxa rajaynayaa in maxay tolay de lamaana kasta oo nolosha ku midoobay ayan qasadan ugu socday waxa weey inaan dhaqaale adoon leeyin laakiin ay jiraan dadka qaar waxa ay misayeen jacaylku إنن كي يجعل كي وينتو القبيعي وربي تأحقه بالورد تعسف. إيه؟ إنن كي إن أنت شام عاد وتدقيني. تأ إنن كي شام عاد كي ولو مش هجنين. لكن وانا جو كوشة وكوري إن أنت مركي أي إنن كي أركي يجو إسلق إسلق كتري. هك شكدي وحصان نقتين تسوق بجبيسي. علاتن لحد وتمي. فلاد ما تبي نحن نعتمد شاكدي واحد نقطه ان كلسوني لو صوت بالو ولو ان انا حتى انا كور كل جامعه دي وكبحين ولبدوا با ارده هاين حتىنا waxay sameeyeen duruufooda si u xaliyaan in shaakadii si u saaf meeraan weey shaakadii si ku saaf meeraan ba in saaf meeraan wala maana ku noqdan weey en marmarka qaar ee aanu sheekaysanayno ama dadka aanu sheeko wadaagnaa waxaan koor jiri oo niyo labadii niyo ardaya wax dhiganaya haddana ka baasatiga inta leeg awood inta leeg sida loo xambaaray way yaani inankii qasadiisi intaas ay ku ahayd in inanta jeclaa sababta sheekadii markay soo gabagabowday de meel loo dhaafo inankii kulu maqlayaa de oo inanta in gaas dhigtana uu ogyahay in la gursano uu ogyahay jacaylkiisina mu soo bandhigano mu sheegindi marka sabab alaala sabab iyo ha sabab iyo u tuhunto asna u soo xaraaqo oo dacaloshiisii inuu iskocdo mooyaan laakiin wuxuu soo bandhigay meesha ma talbadeen oo sheekadii tisootana soo gabay gabiyeeba waan nin walba taagtaado halka taqtabayna marka waxay lamaanihii igu qisada badnaa intii aan qisa maqliyay oo iyagoo ardaya haddana jaamacad diganaya haddana duruufa sameeyay bal sidii u xalin lahayn si dhibaato dhexdo tala way markasta cuqdad baa imanayso qofkii magaraas markii ardalay dibaato way iska taalaa jacaylkuna dii ciladiisu wataa marka in jacaylki iyo dhaqaalihi iyo waxbarashada la mideeya horta wax yar maaha wax aad iyo aad u adag in dabcan waa qiso aad u xanuun badan oo markaad eegto ardaynimadu way ka waayay badantay marmarka kale dabcan jacaylna marka uu soo dhexgalo iyo dhaqaale iyo
dad doonaya inay kala fogeeyaan iyo hebel iyo hebel sheekadu aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Lamaanahana waxaan leeyahay dee dabca waad guulaysateene bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Haddii aan u soo noqdo Rabiirow, sheekaba sheekay keentaaye sheekada aan gacanta ku hayo ma aha qiso jacayl, mana aha sheeko kale, walaakiin waxay ku saabsan tahay nin reer miyiga oo markaasi tegay xajka. Sheekadeena waxay nala soo wadaagay daawade ka mid ah daawadayaasha sheekaba sheekay keenta. Waxay noogu bilaabay sida tani. Qisadani waxaa la yidhaahdaa nin madow ah oo xaranka dawaafaya. Qisadani haddii aan guud marno waxay ka waramaysaa nin reer baadiye aba wuxuu tegay baa layidhi xajka. Kabacdi markuu xajka tegay buu siduu u dawaafayay oo Ilaahay u baryayay buu ninka muraaqooday baa layidhi. Markuu u muraaqooday buu waxaa la yidhi ninka kooma gala, sida sheekada laynoogu soo tabinayo. Ninkii markii uu kooma galay baa waxaa loo qaaday xaggaas iyo cisbitaalka. Cisbitaalkii baa lala gaaray, muddo la baxnaaninayay ninkii koomadii uu ka soo baxay. Rabiirow koomadii ka soo baxay wuxuu indhaha soo kala qaaday isagoo oo jooga meel dhar wada cad, daahiye cadcad, furaash cad, sariir cad, kursi cad, dumar waxa cadcad xidhan, barkima cad oo udgoon ayuu indhaha ku soo kala qaaday. Dabcan markuu koomada sii gelayayna dee waxaa ku jirtay acmaasha khayr kale uu sameynayay iyo inuu Ilaahay ka aqbalayo iyo inuu Ilaahay qofka halkaasi tago uu ugu ballanqaaday waxa uu ka dalbaday iyo wixii oo dhan ayuu niyadda ku hayay. Ninka koomadii markuu ka soo baxay ee u soo toosay meeshan wada cad ee udgoon ayaa waxay niyadiisa ku soo dhacday in uu jannadii joogo. Wuxuu isiri malaha jannadii baabad joogtaa. Wuxuu ku bilaabay allahu akbar, allahu akbar, Ilaahay waxa uu ballanta u qaaday wuu oofiyaa, allahu akbar buu sheekadii ku bilaabay, isagoo moodaya inuu markaasi dhintay oo uu jannadii joogo. Inta badan dadku markay koomada ka soo baxaan iyagoo yar khalkhalsan bay ka soo baxaan. Hareerihiisu eegay markaa haddana wuxuu arkay shan dumar oo cad, wuxuu arkay shan dumar ah oo Filibiiniyiin ah oo cadcado dahablihii neesinta ahaaya. Ishuu ku dhuftay allahu akbar kuwana maa xural caymihii jannada ah, ayuu taa caroorkaasi iska soo jaray. Iyagu ma fahmayaan ninkan luuqad ahaan isma fahmayaan, oo dumar Filibiiniyiinaba lagu soo tabinayaa inay yihiin. Waxaa la yidhi ninka wuu kaca fadhiistay, allahu akbar buu ka dhammaan waayey, ilaahu waa kugu mahad. Waxaabuu u qaatay inuu joogo meeshan cad iyo dumarkan iyo inay jannadii iyo xural caymihii uu markaasi joogaan. Dumarkanina waa dumar dabcan u tababaran inay dee qofka qabqabtaan oo ay xijiyaan isarada dee ku hayaan bukaanka haddii uu dagaalamayo oo kale madhaqdhaaq sameeyo. Kabacdi marka uu soo kacay dhankooduu soo kacay, dhankii dumarka neersintaha joogeen, allahu akbar, Ilaahay baa igu arsaaqay shan dumar ah oo yuu leeyay markaasi xuralcaynba. Shantiba hal mar ayay dhankooda usoo dhaqaaqeen dhankiisa, iyagoo isku dayaya inay sirirta ku xijxijiyaan. Dabcan shantii dumar ahaa baa dhankiisa usoo dhaqaaqay markaasuu yuli, dushintii noomar ay igu soo wada dhaqaaqina midmidi igu yimaada. Dabcan wuxuu is leeyahay iyaguna waxay u socdaan inay dabcan ninkan muuqooniyaan oo ay fadhiisiyaan. Isaguna wuxuu is leeyahay dee waa xural caymihii Ilaahay kugu deeqay, allahu akbar, allahu akbar, Ilaahay baa igu kiin deeqay midmidi igu yimaada. Isagoo le baa dhabdhab la siiyo sariirtii la saara. Dabcan sheekadani waa sheeko aad iigu qoslisay oo aad u qosol badan, isla markaasi ay nala soo wadaagay qof ka mid ah daawadayaasha ku xidhan barnaamijka sheekaba sheekay keenta. Rabiirow waxay naga xasuusin ah inay daawadayaashu ay nagala soo xiriiri karaan telefoon lambarka shaashada ku qoran, sidoo kale emailka ay nagula soo xiriiri karaan, sidoo kale bejka ZBA TV ay markaasi shoukooyinka ay hayaan ay inugu soo gudbin karaan oo inugula soo wadaagi karaan. Rabiirow, haddii aan dankaaga usoo noqdo bal sheekadaasi sheekada xigta inoo soo miya xasan erigay horta sheekada qosol badan baad naga sheekaysay oo labalaba midmid soo kala horeeya. Haddii saamiyay sheekadeeda dib ugu soo noqdo, sheekadan waxaa ladhaa dhagax lagu dabool, dhagax lagu dabool. Waa nin
ميتكن أو تطلقلا يعني تذكر لرجع سماريس ما لرجع هذا يعني جودان وصل بستي بريبريا كم يدور في المجال ده تبي في المجال ده وانين قاعد وقروح بضان ودير واللي بيسن إنهم بس كبرتين أنت بروح حقا وش كاستين مركب بريجا حتى تشتري قرك على سلطة إنهم تيبوا كوا قريين ولا تقو إنهم تيبوا لا تجي وقرس ذي وحدة شيء كاره راعي إنت نورت قرسين كاره راعي كاره كم مركب راعي بس سفر كلين كاره كيف كوري نكسو دش أينو بعدين كاره كيف كسو دش شو نكاره حلو كتبول برا دعوة تدخل عانا الله يقانو تدخل عانا الله يقانو وبلد كده مية ويا سدوا ذي مركون أدو حبوي سدوا ذي أيو أقل أنا هينو هجة ودقح وين دقح مكتوب البرا من مجلس دقح وين وأنا طبعا قاعدين ساري لو دنا عقول لي حي وين أنت ويا بنت وراح أول كان مسوه هنا بريس بحينو كلوينا وين مركز إنتي أدوكو أكو صار شكلها في مجال ديسكو صار مرحلة إنه يسكو سو كرسي دينه وشو كسر مستين كدبنا وحكيناي إسلامشي لقي حوك اللي حيي هو جيب الجلان وحوجا أدوكو شيكو يبغى شو شيكي وكلت تصي هل كان نجا وجب له هنشري وادسم قديم يهور قال البهوجا كسي كلا ليلي هاي هل كان كنا لانشري نحافظين تكنا مرة بو مرتين سكنا لنا ربا وإحنا عسى وي هل كيبه بينكسكو هيدين صبحي بكوري كوبي عب برتم هنا ولنا وي إنت لك بتشان بلك توي وده حلا ينن كم حاكسيا هي وتوخ وبحاي الصبحيو لقي حي بكسي تيريو من هذا يسكن كلا يدي بكسي عب وي ميرا سوم من فلسوبول هي تركي بوي مدو وق نفكي بو كور توري ماشي اللي دغه خيبو قادو او سو كليبا واي نفكي اس يدو اركسا مسي سو كو كوستو نو انت انا عمبو كور واي سو قليل ها عبسي عبسي هي يعني وحي كالسا شكدن ان ان قف بي انا اسك امين كرين لا قف كرسوني بخلاد كاشو الا قف كسفي على باتينات كو كرسونان كرين ميشو دو مغالو مغالا مغالا تدا امتي دا ديكم بكو ترن وي انانكي انانتي اركي تحسو كيبكيت وحق وحي قاتي فيك وي وخا خيرتي ما وي وبيوالن غادي ما وي انت هربو تو طباعن وسكت غارورتيو ما اسنا في كسو بودات ان انانتي يا بان وانت حماتين تال لكاتي وان انت قوين ولا فيد ويا بان وحو دشه المو وي علمه يضعها ستايو رساقته حي وحبه وسواي هبينك سقط الحب حي وحبه وسواي واي علمه يرى انتو كقاعدة بغنا واي يدوس انت يقول فاف نقطي ايوم بي ايه ساوني تي اوباتي اوباتي واي ابن طيب انتنا مقلنا يسو ها حتى استرادي بدو بحنا ما بحكر سوى دقاح وحساري وين واي تقول إلو واحد يجي عبك هاي الميسي عناي مر الله لم مرك سقط الحا هاي مر مرستي مر مرستي حد يجي سيتاي أيوم بنتو دقي حي سو كسي قادو إلا يوم مسكتي تمر بغينا كسو عطم هاي سو تي واحد عنطا ووح وكان كينا وما أسوقها وككريا وما غيري كا كسي تي نفلع عاري دا كنو رانسو تمر كسو عطف ربضا ما هاي سو way dhagax yar aan keerad soo socod socoto ka soo baxdo wadada iska qaada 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 qaado gaar ka soo baxay haye gaar iga hor istaagto ma baa hal garasad weyn biyo santo dhacdo wala qaado way tuleer balkeeyo wala rusheeyo waxba la siiyo jidinka baa soo noqdo wax hadasha way ha ku dhacbeed nin baan isfaano saaso waan soo diskursano halkaas uu koono saasay ku dhacdayo dhaninka waan u tiitay inoo dhagax lagu dabool baa la yiraahdaa وددك ودمي ماشو دقينا ويني مكرنسا وي ها وطبرت انت توليدي كسور رسالة مترفوذي يقريوذي يحبوذي حيستين وي
asagoo sidoo kale gudaha iskula dhacayay wada dhiig noqday oo xanaaqsan oo gabadhii waayo intuu dhaweyna ka soo baaray oo wadadii saa u cararay dhirtiisa u jajabiyo meel walba maray oo gabadhii la dhulka saa iskula dhacayo cabaadeel meel lamaad cuntiduun alamaad cuntiduun dahayaan waayahay ayun baytun waa godkan waayahay godkuun baa lagu galay meeshii wada maxaya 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 godku ka taqaanadu bisu leeyahay waa qolol oo waa v i p oo waa kii seexashada waa kii maxayga oo godku cunayay oo kaar araga waxay baarbaareen ba intan leegunba kaar keeno waaba diliyeen ba sidiiba kusoo qaadeen meydkiisii dayrantiina siba reerkooda ugu celiyeen marka sheekadani waxa weeye sheeko ku tusaysa inaan kalsoonidu inaanay iska ahayn un qofka qurux ku raac laakiin ay tahay bortalafta kalerkiisa dee hawo kasoo jeeda ayuu yahay iyo qiimee marka sheekadaasasadii ka haysa gedaweyaasha wallaahi horta rabiirow sheekadaasi markaan u fiirsaday waa aniga dhanba waa cabsaday waa cabsi cabsi bay ahayd sheeko ah aad iyo aad inaanad horta qofka waxay ka turjumaysaa qofka aad ku kalsoonaan karta waa qof ma qof aad garanayso oo aad wuxuu gudo iyo wuxuu galaba aad garanaysid inaad ku kalsoonaan karto ee aanad qof kasta iskaga kalsoonaan karin waayo qofkan sida ninkaa dhurwaabo inuu noqdo dhurwaadadow waraabadadow inuu noqon doono ma garan kartid markaa waxaan leenahay dadka aad iyo aad degdegina waxaan leenahay habliyo wiilalowba bal qofka aad ku kalsoonaanayso ama si walaaltinimo ama si xiriir dhallinyarnababa ugu kalsoonowo bal marka hore ka baaraandog oo iska bara oo de wax kasta way dhacaan way idinka arkay waraabayaal baa la noqonayaa dee bal ka baaraandega baanu leenahay dadkaad markaasi aad la wadaagaysaan wax waa tahay haddii aynu sheekadaasi intaasi kaga soo noqono sheekadan sidoo kale waxay nala soo wadaagay qof ka mid ah daawadayaasha ku xidhan barnaamijkan sheekaba sheekay keenta sheekadan rabiro waxay ku saabsan tahay gabadh masayrsan oo markaasi ninkeedii ka masayrtay inta badan sheekooyinka soo laablaabta ee masayrka ku saabsan oo sheekooyin aada u qosol badan sheekadani waxaa la leeyahay gabadh baa waxay ka shakiday ninkeedii waxay uga shakiday inuu dumar kale iyo waxaasi ku dhex jiro kabacdi hooyadeed bay u tagtay way la tashatay waxay tiri hooyadee ninkaygii waan ka shakisanahaya habeenkii waqti dambu yimaadaa bal ila taliyo maxaan yeelaa waxay tiri hooyadii baa la taliso waxay tiri ninkaagu hadduu dumar kale uu la socdo waad ogaanaysaa ama uu gabadh kale kula qabo waad ogaanaysaa waxay tiri maxaan ku ogaan karaa waxay tiri habeenkii markuu ku yimaado timihiisa baar bay tiri markaa meesha lagu nool yahay waa meel qurba ah dabcan timihiisa baaro waxay tiri haddaad tin cad ka dhex hesho waxaad ku tiraahdaa waa maxay naagtan caddaankee aad la soo joogtay haddii aad ku aragta timihiisa tin dumar oo madowna waxaad tiraahdaa waxay naagteen madowga ah ee aad la soo joogtay gabadha sidii bay samaysay ninkeedii bay rabiirow ay markaasi timihii markuu yimi ay baadha timihiisii waxbaba way ka weydiiyo de way caraysantay oo si kalay tahay kabigeedu dabeetana hal mar bay iskasoo jartay waxay caawa naagtan bidaartalay aad la soo joogtay timihii bay ka weyday xabad tinaba inay ka hesho kabacdi waxay tiri waa maxay naagtan bidaartale ee aad la soo joogtay sheekadan waxaa la yidhahdaa masayr dumar waa sheeko dabcan aniga iga qoslisay oo inta badan dumarku way iska hawlo badan yihiin markaa sheekadaasi intaasaan kaga soo gudbaynaa waxaan leenahay dumarka husiimada badiya masayrka badanna iska yaraya tahay saamiye xasan erigay aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu daawadayaasha xasuusinaynaa si ay barnaamijkan ugala qayb qaataan sheekaba sheekay keentaa in lambarka whatsappka ee ku qoran shaashadda ay nagala soo xidhiidhaan isla markaasina aynu ugu soo gudbiyaan afkaartooda iyo sidoo kale sheekooyinka ay rabaan inay nala wadaagaan haddii aan saamiya usoo noqdo dhinaca sheekadayda sheekadani waa laba nin oo mirqaansan laba nin oo saaxiibaba intay shaqadii soo dhameeyeen bay meel fadhiisteen dabeeta markuu mirqaanku meel macaan marayo hudhaare hebel he ni horta sheeka mankaaga sheekeeyey may maalin dhawed ugu dhacday suudhi may markaasuu new diyaarad baan ka soo raacay buri finland markaasuu finland ahaa oo saaxiib mada finland ba taga soonigooda joognay markaasuu hay sheekadan ku dhameeye horta dhegayso markaas diyaaradda finland ka soo raacay buri
أنا قبل ما يروح عشان تامو صارني. واي سومر تو برف بي سومر تو بوري سومر تو مركي تنبه أي كسوة تكتب بوري كرون كينا. مركي أن كسوة تكينا أنا قبل ما يروح عشان تامو صارني. كان يجيبك كسوة تكينا. عمرك سوى صاحب. تي واحد من سكو جين باكين وده شغني. مرشي كذا ممرقان كي بكو قاري واحد شيء كذا ناديك شلون كنا ممرقان كي بقاريو وصعبة. سقولي ورشة كذا ده ميل في عم بمريسي. بل ديارة دي صوبر راعي وكرني لكن هذيك موي وحشة تامي صارنينة وهذيك اللي هذيك موي وحشة تامي صارنينة طاقة ليه هاي سوري دي حمولكي وعلابتي علابتي مي مي هشة أنا سمسوها لسه ده ما هو علابتي مركا ده وقصة ما كذا على طول مرقان كذا وضطاء ما دابوا الشيء كذا ده سوق أبي وقت يقول ويري هاي ده وشيء كم رقان كده وطبعا حكوا صعدت ضد كم رقامة. آمين. دارا هي فوقية ذا اللي كم بنسي مية كم بنسي مية. سدي إن شيء كذي إن بدن كل يلوج شيء كان شرع عرورته. صدق حدين إن ديارة تصوت الرعاية هو ذي يضع مريسو. إن ومديري وأروى الحرارة ضاضة. سجار بنطونا نيا. ديارة دي مركزي هو ذا. كقصة رعاية وكله. ويا وإن أد bay u qosol badan tahay dabcan ee sheekadaasi ragno taawi ka sameeyay inoo markaa ay murqaamaan aan ama balwada sheyga la yiraahdo ayaa iska le mana awal baa way samayn wax mana awala ayay iska sameysa aan maanta hablaha weyn u duceynayna maxaad ka qabtaa kulli hablaha inuu duceyno mar walba waajib inaga mudayn mar waa hooyadeen mar waa walaashin مرنا أنا وابن ده كورتايو وابته خلنا أقول من اللي حكيت. إن هذا باب لو والدي دعيني يا مانت مينتا إذا كنا راعية إن ده أنت بدنا تتدخل مرك على هذا والدي دعيني هل واحد نية هذا كسر دعي دت كورنا ويكسي مي وحن نية هذا كسر دعي. أديان وهو حلا يسكو ذوق يا الله يسكو ذكرنا يو ما أنت عنو هبلها ندعيني يا إن وعي هاي أدكنا وحنا لأن هاي الدعاء آمين دها إن إلى هاي هكسي ننسي دباس ولك عمل خاص كوا أو أن لقولوا وداعين إلى هاي هكسي نشير له وادبات الآن وحيسة أتشر جريسن كرتو بريفاد أهان ببليك أهان إن لبضبة إلى هاي هكسي ننسي دا إن بقص كوا حعلوش فيس كتير هذا خريسن كرتو إن وحنا كتير كرتو إلى هيا كسيانين وحي أديكو كوحندن بلوغ آد مركاسي آد كساري كارتيد إلى هيا كسيانين نلوشا دادن كولاي غرايا أو آن كنعين إلى هيا كسيانين أديكا إلى هيا كسيانين آن سميسانين إلى هيا كسيانين أديكا موياني عوان كلي آن سميسانين وليجيس إلى هيا كسيانين سيدا جوغل كعمل وحي ربطو دن آد كهيلي كارتيد إلهي هكا إلى ليون فيروس آه إلهي هكا إلى ليون فيروس آه وأديك كديبا إلهي هكا إلى ليون سيدا يوتيوب كا بين بدن ومالين بفلين كولا يمادا إن إلهي هكا سيوه نين أمد شرف كده حلا يمرع سيدا جيميل كا أوكله إن إلهي كم سيوه إلهي كم سيوه نين ورر كفافية سيدا فيسبوك أوكله إلهي كم سيانين دمركا إلهي كم سيانين دمر فيرس بدن سيدا إسكيب كا أوكلا تحسن واد دعدي هبلها لو دعيني هبلو بدو كنا واحد لنا آمين راعية ربي رم هاد كل هذا أنتي برنامجك أنتي ونوسف السعودية برنامج حي سلبوها دعدي النا واحد تمام الساعة مرة دي ده هبلها وأنا كل أنا وحق جور كنا ونقد عيني النا أنت جورستي إرها لنا حلنا إلهي هيدا مباركيو إن أنت حنوسنا سمح لنا إلهي هذا العافية رجع تمربا إن رني ردين إلهي هبارك هيو إن كل دي هذا الوعي الوجود مرانا قد تسيكنا وعي هاي ما حد كله ده هاي دعاء النبي اللي وجد عينه يو إلهي كسي إن سيد بعسولك خاص كوا أنا قد كله ده عين إيش طالب إنه شو نايو مر والبا مركي ميجا لشو جينا درتا عصبك فردها وحياة بدن بلوجس وقادن شري إيه مكانتي حقي سوشيال ميديا لوسو جريو وحوي وتفافل وحوي إيري بحين معنى هيدو قف كان لوجس شيء جيوم مركاتي وتيم يقوم بهالكي مقادة لوسو رغي
oo dabcan kamaradaha iyo quruxda badan idii soo duubaya aan gacayro aan sidoo kale habeentii isku dibridkii aan dahabi aan tan iyo kulanti dambe dhamaanta iyo waxaad kaliya tagayna meel kasto oo aan TV ga CBA leeyahay haday tahay telefoon haday tahay page haday tahay Gmail ka waa nagala soo xiriiri kartaa oo waa nagala soo wadaagi kartaa aan sheekooyinka markaasi aad xiiseynaysay waliba qisooyinka iyo waxyaabaha la yaab kale tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.